حسن شيخ مركزته يماذا نضل كبربريا الشباب كأجور رئيس سجا قليه ماشي اللي يرادون قلقلة دجال كأجور رئيس أو حتى لك سجا كردي ما أنت أنا وحرادين أيا كوا كلو على شو دشقة سيالة أو يجو ربا كرسي وأمغضه أما أمغضه إن يجو حيل قصان أما يجو إسلام ما أنت تيني ويا أو مكة مغنان كرتان السيد أكو هيل كرتان وعند بدلان سكوت درتان هذا هذا نقطة كان عم برتاي وقتي سنة قانا ملها أنك إلين كرانا قانا sida aan isaga dhigi karaan qana isagaana u oleynayna oo taageerayna anagoo safetyga iyo dalkayaga ku ilaashanayna anagoo og inuu maaragtay ninkii shalay wiilasheeda dhaawacood iyo guryahayga ku dumiyay wiilasheeda inuu qabri galiyay aanu iska daynay waxaanu u xeerinayna ma ahayn in budlaan ay garan weyday inay maaragtay iska qabato laakiin waxay fiirinaysay dibka ka iman kara marka anigu waxaan leeyahay laba tuug marka isugu qabtaan tuugga taqaanid baa oo iska ilaalin kartid baad adeer أتراعي سهر مدوا مدة ما هكون سهر شعب كرير بدلان شعب كرير بدلان وحن أشياء جاية ونلاقي هاي بدلان دحذينا هداد أم الله إنسان ضد كلام ما لك لإني إني كي ملا أما إن كان لقد دون أما إن كان مدب دون أما سك لا أذريني ما إمانا ينكو هوسين جوجا إذن كي ينكو أكثر صدا إذن كي إنك ترسم باليني أذيك سنايا يجا أنا على شو دش قيس يال نقدنا دونا يجا إسك إلالية قف كسناد ينن سردون نقطة iska ilaaliya in qaraxay la inii keeno iska ilaaliya kii aad aragtaan ee maanta uu istaagay inuu haday maanta waxa la ii soo diray video niman labisan oo leh ma yeelayno wallahi billahi xabad baan ridayna oo hubab wato meel taagan kuwaas oo kale shacabku waa intaad ku kacdaan iska qabta oo idinku gacantiina ku qabta because waxa la raadinayo waxa weey barwaaqadiina laga xuyo inaad burburtaan baa la raadinaya inaad horo idina u socod waa inaad marka iska qabataan oo u midowdaan danina adeer way u codaynayaan ama heshiisa ku soo ahaadaan oo si dani cod loo siiyo ha ka ahaat ama baha ka ahaato nacayb fog oo maaragtay laga xun yahay horumarka iyo midnimada iyo dadkaas hadii wax laga laayay hadii guriyo laga dumiyo aanba kacaynin oo wax walba lagu sameeyo aanba kacayn ha ka ahaatee waxa weeye adeer dani sabood buu ku helayaa waana lagu taageerayaa waana ku garab istaagaynaa hadduuba yac wax dhihi karo kii yac wax dhihi karaan taageerayna arrinta uu wada soo maahay doorashada anigu waa soo dhaweynaya anigu xisbiyada hore ma taageersanayn saddexda tadimaay wax badan caqabatay xumaleelayaabo waa ka baxayaa marka waa soo dhaweynaya waana ku salaamayaa ina adeer aad baa inii salaamaya waana mahadsantihiin aniga hadal iga ma dhammaaday raalli ahaa salaamba gelaya waa mahadsantahay gaaso laba kelmadoodaaraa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 a
algayaa ba hadalkaygi inuu qaatay inaan leeyahay aanan Puntland laga hadlin siyaasadeeda oo aanan wax u beeniyana laga diiban meeta ulama jeedin taas dawaab waxayna aynu meesha u fadhino oo u furanay oo aynu ku hayno aan waxaan aaminsanahay qofka muwaadinka Soomaaliyeed aan xaqbu u leeyahay قلت لها أن الدواب كسيحة كرتاية وحاوي يعني ولا جعل قولي هاي غاي صح لكن وحاقات مهمة إنه سلفها من السياسة ده إنه قاد سلفها أنها مهمة فالإيا مالنتي وموسى بيحي ننكا نعب كاهي وصور ريلاس عانود وحاد أغيدين إن عيلة هايين قلت لها أنبان صور رتي si arinta marka la yiraahdo Puntland iyo Soomaaliland intii loo beddelo hala kala dhex galo dabadeeto ay sidaa laas aanood ay ku sii joogan arintaas horta hoosta ka xariiqa dagaal aad u culus ayaan ka galnay arintaas international community ga waa loo cadeeyay in aanay Puntland halkan ka dagaalamayn dadka soo gurmaday waa dad deegaankoodii iyo dalkoodii difaacanaya waa kuwi deegaankan iska lahaa qofka ama ha ka yimaado Boosaaso ama ha ka yimaado Mudug ama Nugaal SSC isagaa iska leh marka aad aragtaan yani
موسى بيحي سغو لاين كا كسو العلينية خطبدي سي ودن بيسي وشيديني وعيو كسو العلينية وحاي أهيد بنت الله انها بحضو مركة تاسبان هرتو أولا جيدا إن أينو سياسة أهان إنه نيرتيف كينو إنو عدادو لنا عاد سياسة بنت الله انك تاغين الدور شوين كأهنا وحان أولا جيدا dadka ka tartamaya iyagu deema garanaysaa nin waliba oo hanka kaga jiro inuu xilka qabto and leftover of course dadku de waa kala taageeri karaan laakiin and arintan qadiyadan SSC arin aad u weyn baa maanta iyaga u yaala masiirkoodii dhammaa iyo masiirkii runtii xaqiiqda marka aynu ka hadlayno and SSC iyo Puntland wuxuu ku xiran yahay arintaas buu ku xiran yahay inay guuleysato and marka si aanay arintaas u kala dhantaalmin siyaasiyiinta faraha badan ee ordaya yaanay u arkin reer SSC inay mid gooni ah taageerayaan anigu shakhsiyan markaan yaasiin ahay sida walaalo badan oo ay sheegeen سياسات سعيد عبد الله الدني آدي آدبان وغسو هرشيدي ونا دليل صناع بايو حان أن أغاميش ويسك التاقي دول اسكي صوماليا هذا الشيخ محمود كرسي قمانتا إلهي بقى أقدري لكن ينو قصور نقضو حقيقة بغولكي وتدباتا مدحوين سعيد عبد الله الدني بقالها لكن مانتا رونتي ديمر كان كو قيمية سياسة داك الصعوطة صوماليا ee halganka SSC ka socda aan Siid Cabdullaahi dani meel wanaagsan bis ka taagay baan leeyahay waa marka koobaad wuxuu gartay aan xagar daamada lala doonayay oo wuxuu aan akhriyay siyaasadii dabadeedna Puntland banaankii ka taagantahay buu yiri laakiin wadda shacabka ahayd ayuu u ogolaaday inay taageeraan halgankaas waxa uu u ogolaaday in isbitaaladii loo wada furo, iskuulladii loo wada furo, shacabka la soo barakeeyay in loo istaago ayuu runtii qayb ka ahaa. Taa markaa waa ku taageeraynaa ilaa iyo maanta hasu hawshu ku wadan runtii aad iyo aad bay u wanaagsan tahay. تام عينه يدوسن معها إن أنا أنا وعيت كذا كتاعي إنه for example إنك اللي يراهدو إن ديانا أو كله هوشن هالجنك وحو كجيستي إن آدي آدي آد أيوة فرب ضنت كنتي سياسي كله أو جعان إن مجرى إزجرب تاعي جعان قبض أنت على إجيستي آد ويري هاي إنه مركا إن hawlaha nusaasi inuu kala qeexnaanayaan midnimada iyo wada jirka reer Puntland iyo reer SSC aadi aadin loo ilaaliyo waxa la laayeen in umadda lagala taliyo oo gacma geel jiro hoos baa loo dhaqay hoos loo dhaqo ayuun baynu inuu ku talaynaa intaas baa runtii rabeenaan adeeyo waa mahadsantay waa mahadsantay ما يربو غنچ فضلنا وسودو من فضلنا وسلام يا يا أديك يا وحوي ياسين بمركا ياسين واحد كلو كتك تي من حوينا عبد الرحمن محمد فرع ولا إيو كم عارف لفت يقول قد يد هيك كتها جاي مركا ما نقدر دل يحصطي وحوي إلى الديار عبد الرحمن فرع ولا يكم عارنا خنتي وينو حصينا أفوسه على جاسم waa ma santahay maya siyaasiin tirad Puntland oo dhan waa garab taageen halgankaas naf iyo maalbo ay ku bixilayaan marka waana wixii looga baahnaa weey tolnima Fatima no way not Fatima soo dhawow war sanbeenu siilana mowduuca meesha ino saaranna bal hal ugu soo yaran laabto maxaa la gudboon Puntland kadib faragelintii ee federaalku isku dayeen hadda kadib sidee Puntland u dhaqmi doonta federaalku la dhaqmi doonta tan hadda taaganna sidee
أي ولد قمتها ما دام الإسكودي إن دولتي دستي دولة فدرالك الصومالية لفرجليو سودو ورسن جاسو عاديات بعض ما سنتها وعادي مختاري هذا هو هنا تك سبيس كي فهذا ما يدمانتين يعني سلام يا فنكون ما سنتين مركز تساب تدخل تستان وضد الله مريو يوم إيش الله صعده يسوي بحجران فنتي هذا من لبيري كسوق وضد كان أنا فصتي دولت فادر على كل واحد كل سنتها وأغني وهاب بالخيبسية أو 4.5 سيدات سنو كويمد رئيس الوزارة حمزة مركها دين سويدين ما هم وام هاي سؤاشا جوابتي المحالة قدبون بوتلان ما دام دولة فضل عالكا يتفرق جلسي بوتلان يأسي سي ولا بابا يفرق جلسي واحد لو قدبون واحدة ما دام حمزة كتشوغو هاب 4.5 إنانا واحد شقين الله لصة من فدرالك إلا هاب خيبسيكي 4.5 كويمد وحمس اللو سعري أول دي سي حيث الوزارة النمو يهو قامين تسي حكومة ذات إلا إنتا اللو سعري إنانا يبوت اللان واحد شقين الله لصة من فدرالك عنيقى فكر كي واكاس غير إساسي وفرقلين توقسة مينا واحد لقبون inay heer SSC aan ogaadaan meesha raisul wasaaruhu joogo anigu aad ba u jeedin maayo maanta madaxweynaha Soomaaliyeed laana wax weeyaan Soomaalidu ee habka 4.5 ka ku qaybsadeen matalada saxda ah raisul wasaaraha laha raisul wasaarina wuxuu muujiyay colaad anigu oran maayo raisul wasaaruhu heer SSC ee colaad ba ka dhaxeeyay لكن waxaan aaminsanahay inuu message signal uu waday message ki loo soo dhiibay oo sideed u soo gudbiyayo uu yahay ee badi wala toos ama dadka boostada qaada marka boosto fiican buu soo qaaday boostadii fiicnayd uu soo qaadanay waana soo gaarsiiyay annaguna warqadii waa furnay waa akhrinay waxa nooga soo baxay wixii uu ku hadlay ninka la yiraahdo Muuse Biixi iyo Xasan Sheekh oo balbalaariyay oo isagu 42 daqiiqo ku qaatay intaas aan noo soo baxday heer Puntland iyo shacabka Puntland iyo shacabka reer SSCna waxa la gudbay iyo waa culadeeni waa leeyno sheegay hadii leeyno sheegay waa inaan de sidii aan walba ugu toogaynay inta soo socota siyaasiyiinta reer Puntland aan waxaan aaminsanayn inay siyaasiyiin cabqariyiina oo ama haadaan kuwa musharaxiina oo bannaanka ka jooga maamulka ama haadaan kuwa hadda maamulka haye in waxa loo mareegayaa ay ogyihiin ayna xeeladaas iska u toogayaan de waxaan leenahay isku meel baan u soconaa isku hadaf baan leenahay isku doona waa saarana de doonta hadday meel ka dalooshanto oo biyo ino soo galaan de waa inala degaysaa de biyahaas aan iska moosno aan meel lagu soo wada jeesano dhammaantiin waa mahadsantihiin wixii minnimadeena dhaawacayana mar kasta aan meel uga soo wada jeesano waa mahadsantihiin. Waa mahadsantahay warsano intaana qofka la siin Sharmaake iyo Labuwaan si waxaan rabay inaan bal ku weydiiyo erigu siciddani dhahay ay ahayd burburinta SSC iyo la dagaalanka SSC hadda dowladda federaalk looga jeedo oo ah waxay hadda Puntland u faragelinaysaa ee tahay waa sida aniga fikirkayga khaaska ah ay muuqatay markaan waxyaabo badan fiiriyay Puntland in la farageliyo laga abaabulo la dhaho dagaal baa ka dhacaya waxaan waxba kama jiraan dimuqraadiyadan la waday waxba kama jiraan inay tahay arin laga soo abaabulay Hargeysa oo ah maadaama tii afka looga adkaaday Muuse Biixi tii qorigana looga adkaaday tii beesha caalamkana looga adkaaday dowladda federaalku taagan oo joogta oo beesha caalamka lala xidhiidhay oo maxaa la dhahaa aan ognahay guddiyada Yurub joogay iyo United Nations-ka dadka jooga ee wadamo kale xitaa matalay haddana qadiyadda ICC ka hadlaya Soomaalida marka madaxweynaha Puntland uu cadeeyay wixii shacabka ka qarsanaa ee tuunka ahaa isagu cadeeyay ma dhigi karno Saciidani
بين بوشيجي يا وحالك بوشيجي وانين سياسي وانين معامل متلا وانين اوك واحد شيرا فيلا صوماليا كان لحصودا وانين اوك مركا رير اسي سي ايو رير بونتو لان ايو دادكا كو ابترسادا سو مو عدين سعيد داني انو تشيرو او حقيقتها لدقالان كان هرد ساقا لغو سوقادية معامل بونتو لان وحقو سيبا arintan SSC-neeytay la saanad waxan ka socda maadaama wixii kala dhar looga soo looga saadkaaday muusabbihi in hadda dawladdu bareeday in budlaan culays la saaro qas laga ridasi ciidanku uga soo baxaan hagaas oo markaas culays halka looga soo qaado nimankaas shirka saddexda geysoodka uu sheegay Saciidani oo diwaanin dhan oo umad dooratay umad wakiilatay maamul matala siyaasadda Soomaaliya qayb weyn ka qaata ma la dhigi karo been ba sheegi kartaa marka أنا وحن تعلى هاي مرور بإنن حسن شك كلمة أفكي سكده إنن ميسان وياله صوت واسياس ومد متلي وي مدحوينا بنتلان سيدو كله كريس وسارة سيدو كله ريس وسارة وعدي هبين كدويت وسي واضحة وداي فيديو قاس ما أنت يشلم كل عشلي سي واضحة وحودة هاي صول يسناك أنا وح أنا وهاينا مترتو أف عدوي وحاوهاينا مترتو أه alan kan aad ku dagaalamaysiini waxana raadi la siin de nimanka argeysay burca joogaba waa anaga madaxweynu ah marka nala dhaafay way waxba anaga inuu kuma qiimeelano yaani waa warkiisu uu cadeystay xasan baa la wadaaga dhimeeno isaga khuseysa isaga afkiisa ka hayna xasan uu soo hadlay uu fariistay wuxuuna dhahay reer sooriisana wixii rabaan uu helaya isaga wuxuuna dhahay uu baa qiimeelana reis wasaaraha mataladiisa iyo erayadi afkiis ka soo baxay bii Soomaalidu no qiimeelaysa marka iyo bulshada reer SSC marka anagu waxa aaminsanahay oo aniga oo kaliya dhalinyarada reer SSC afkoodu ku hadlaya iyo tayada shakhsiga Hamse Cabdi Barre wax uu matalaad anaga noogu jiraana ma jirto erayadu nagu dhahayna gafway raali gelin inuu ka bixiyo way aysan heen de toos wadada hoos u fuulo dagaalka gooj cadahay imaado xagga Soomaaliland ka soo galo warsan markaas seew aragta warsan oo eregan ah shirki saddex geysoodka aha ee maxaa la dhahaa lagu burburiyay laasaanood haddana Puntland la rabay in garow loogu soo rido shaqo tusaale soo qaatay maalintii doorashada ka dhacay garow ee dagaal ka dhacay garow iyo turtur laasaanoodna subax weerar baa lagu soo qaaday marka eregaas aanu rabaa inaan bal xoog yar saarno umadu u iftiimino ila waan in madaxweyne wixii aan sheegney oo dhalinyaro badan oo Soomaaliyeed mar walba kala soo horjeedo dhahay maye saddex geysood wax la dhaama jiray laakiin hadda madaxweyni Puntland waa adeey oo wakiil ka dhane goboladaas oo dhan ah marka ereyga soo sidee u fahantay adiga ahaan warsan ahaan yaa su'aal yaa dad ma san tahay horta isbay soraan ka sheegay ee Soomaaliduna waxa iska duuduubtaa inuu duuban yahay waa laga yaabaa maalintii madaxweynuhu ka hadlay masaajidka baan space waxaan ka yiri madaxweynuhu meeshii u jeeday waxay ahayd maba ahayn Puntland wuxuu lahaa reer Soomaaliya sanaag yaayn baan u socdaa oo halkaas aan doonayaa inaan hawsha ka bilaabo message-kaas uu soo diray message-kii sideedaan u akhrinay page-kii markaan furnay waxaan noo cadaatay meeshii uu socdo hadalka ah madaxweynaha Puntland waa sax waa nin siyaasi ah waa nin la soo doortay waa nin dadka reer Puntland ee demosulka waa madaxweyne waa nin xogogaala wax badan og waxaan anagu space ka sheegaynay 4 months iyo 3 months aan lahayn gabadhii la siiyay ee lagu bixiyay Djibouti waligeed waxaan arki jirnay de gabdha la bixiyo de gabdha inta madaxweynayaal isugu yeeran la yaado waa la bixinayaa oo ninba waliba wakiila waligeed ma naare gabadh la yiraahdo abtigeed baa bixinaya anagu waa markii ugu horeysaan aragnay marka arinta danay uu sheegay waa arin sax ah siyaasadda marka laga eego iyo habdhaqanka hadder Muuse Biixi iyo raisul wasaaraha iyo madaxweynaha Soomaaliya ay sameeyeen iyo khudbadahoodu say isku soo beegmeen oo Muuse Biixi khudbadii uu jeediyay iyo khudbada raisul wasaaraha de waxaa ma dhaxeynba gaabka u dhaxeeyay aad buu yaraa marka waxa soo dhan la eego waxay muujinaysaa inay jirto wada shaqayntii aanu sheegaynay in badan ee ah Ismaaciil Cumar Geelle inuu yahay madaxweynaha ama leadership-ka Soomaaliya hadder ka ah una yeeriyo sida ay u soconayaan nimanka odayaasha
تاس باي وحي عضيني سان إن لروا إن ريري سيسي لبابيو لبركيو لغا سارو خريرادة دولك يدقين يهين تاس وحاو الدليلة وراها دمرو البسياسيين تارير سبال اللان أما مامو كا قوري قوسطي أي جادان دات كا ورسن حوما لأني انترنت كاكتما أبوان السودو أوكي واحد سهيب سهيب بان كاير أولي سيلا سهيب سودو واحد بضم بيكون تاقنين تاي أدي مقتنع لسك يا فاتيما لمان يا انتك سوخة بكشوي دو دان فرن لما يورتو حوما لسا دو دوتكو انت عبار هجري دوتكو حوما لسا حوغا دوت سكو درأي وحال لنا عيني كوضا فيرنا يورتو عربة لما عرينينا كوضا اللو أرنت إس إس سي إيو أرنت رئيس وزراء. أردنا ما هو رئيس وزراء ما تردد كيف حليهن سيد اللو تلاقي النوم مثلين إس إس سي سيد اللو بحنا النوم مثل وارون إس سي هي وكسوجي أدت لكن وحال ربع إن كفيرن رنكله خورتة رئيس وزراء سومال لانت إذا واحد دول مس دتك مساكين تا الشعب ما تدم مدافع للرئيس لفتين رئيس وزراء ويا أردنا وقدر صنع حساب طاف في عناله مد medical ah isheeg ee isweera horta marka laga tago dhanka kala dad aniga aan ka taaganahay inuu ka gaabsho SSC waxa looga baahnaa inuu ciidamo dira inuu beesha caalamka la hadlo in ciidamada Soomaaliya inta la qaado diyaarada laga qaado SSC laga dejiyo Soomaaliya laga difaaco waxa fiican la dhorto dadkan loo baabayaan isweera dhanka hadda aniga eeda ah waa aragnay oo inuu ka gaabsho arinta SSC waa wado muqata oo habeen iyo taadalku dhahay waxno ma qabanayo aragtii aniga qabno wala ka aragtii kala xarna dad kale oo waa jiclaa dad aray sidaas kul fikiray inay hoos joogan la keeno dhankan kale ta inta ka fiirin reswaram xahabuna inuu qabto marka laga yimaado maadam marka hadii aniga perception ka aqbno ah in macnaheedu reswaram hadii inuu is garab istaago oo hubgeeyo oo ciidan geeyo oo beesha caalamka la dirro oo macnaheedu Soomaaliland solemnly kar reswaray jamhuuriyadda federaalka reebtiis oo la sabti waa su'aal idan meesha ay taal marka xarabna arinta oo reeswara horta hal dhinac aan laga fiirin dhinacay badan horta in laga fiirsho dhinacay badan inta laga roor roorto jaclaalahay fikradana xumaraysa hal dhinac aan macnaa reeswara laga wada taagayo xooga macnaa hal ka wiin inta qalafsanay yaa la isku habar wacan yes yaa reeswara jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya waa reeswara horta reer maaha inuu dhax macnaa yaa la isku habar wacan de waxay ka tahay ay waa mid taas ما هو كسيلة يا واد من ثلاثة أنا جا أيضا وقام بحنين دولة فدرالية أيضا قادوا الله سعانو تجيسوا وحبي كوا سومن لهم كل دجاجه ماشاس لبا بهير بقشة إن تصير الصحة ذا دول ميجو ماشوا كسر هذا أد أمضى وتلمام تد وترد وحاسي وحاس دول ميا ومل عد استعتد وهيل هذا عنو خلدنا هاي يديني خلدنا هاي درس هرت سوق ده bidowataa ama inaad banaanka u soo baxdid oo tiraadid meeshan iyo waxan labada qabdiyadood meesha taagan halka qabdiyad baan anagu taageersanahay absolute federaalka Soomaaliya iyo madaxweyne Xasan Sheikh Maxamuud iyo raisul wasaaraha anagu British baan waqana iskaanka ninkan iskaanka ah wixii istaageen qabdiyada istaageen waxa weeye Soomaaliland weeye nimanka cadawga ay carruurta halka ku laylaysa dulka dadka ku soo duulay bi garab istaageen toos muntu la doonay waay sawa isid daraadid gas soo taa dhameesto wax xiina bo fiiri macnaa arinta Soomaaliland ee SSC waxa lagu la kacayray SSC cun gacawada dhashaadi looga sheekeyo ogsinaa in SSC dulmi lagu heesto macnaa wixii Soomaaliland Soomaali ay ka diideen ku wadarto waa ogsoonna رئيس وزراء مدحوينا وعدي وزير كيس أريما وجودها قهل سي سمعنا وقهل لي شيء إن مغطو ورطة مكالمة أفقه مسعى إن فكرة سوماليان كويس جماعتك سوماليان كويس رئيس وزراء مدحوينا حكومة دي سي وزير دي سلام ما وقهل هذلين وأنا موجين فعل جرعة سوماليان قولت ما أنت أسكلي أو أفقه مسا وحيابك على الله بحنا إس سي لغو تقريبا سوانا كليتوها يدا داوعي إس سي لغا سوق هذا حمر لكياني إيو بلا بلا إيو سواجر تلاكين هاد أرين تاك مركا لغا فيكش معنى أرين أفطافصن مرير إس سي وقفت ديان كريز وزارة يحوق يشيق يحوق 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 دولد حمس وحي وقفت ديان أرين فعلا
هدي أرين فعلته اللغة فريسو.